dawadayaasheena dunida ciyaaraha tube assalaamu alaykum kuna soo dhawaada muuqaal cusub jawharada hungary ama boqorka kubada cagta yurub iyo kuwa kale oo naanaysiya ayaa lagu yeeray kuwaas oo dadka qaarkii ay ku sifeeyeen inuu yahay kii ugu fiicnaa dalkiisa iyo kooxdiisa casrigan isagu waa dimonic sbozolay dhaymanka iyo wiilka mucjisada ee qalcadda anfield dimonic uma baahnayn xitaa hal xiliyaareed inuu u ciyaaro liverpool si uu muujiyo inuu yahay qadka dhexee ugu fiican reds waxa uu jaalanji gareeyay macquulka isagoo ka gudbay xadka mandiqa waxaa loogu yeeray new jeradkan isba ahaan halyeygii hore ee liverpool stephen jerad qisadeenna maanta waxaanu ku eegi doonaa dhaymanka liverpool iyo mid ka mid a kuwa ugu fiican qadka dhexe dimonic sbozolay dhalashadiisii iyo barbaaristiisii kanuu kaga daydo kubadda cagta sababtii qalbiga uga jibiyay reer arsenal islamarkaana kaga doortay liverpool sida uga soo jeeda sporti iyo noloshiisa lamaanaha intaa iyo ka badan waxaad kaga bogan doontaan xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha tube fadlan nala daawo muuqaalkan magaciisu waa dimonic sbozolay waxa uu ku dhashay 25-kii bishii oktoobar sannadkii 2000 magaalada sekeverhar oo ah magaalada sagaalaad ee ugu weyn dalkaasi hungary hooyadii waa zened nemeth aabbihiina waa zolti sbozolay wuxuu leeyahay naanaysta kii yaraa waxaana dunidan u yimid isagoo ah curudka laba caruur ah oo gadaashii waalidiintan ay isu dhaleen wiilkan daayarnimadiisii waxa uu ahaa mid wakhti badan ku qaadan jiray ciyaarista kubadda cagta iyo waxyaabaha kale carruurtu ay ku madadaalaan wakhtigaasi aad uma danayn jirin ciyaaraha ilaa iyo maalin maalmaha ka mid a aabbihii uu ka helay hadiyad kubad ahayd dabcan ma jirin intaa wixii ka dambeeyey wax beddeli karay rabitaankiisa ilaa maalin uunu ku dhaafo ciyaarista kubadda cagta aabbihii arrinta xiisaha leh waxay ahayd in wiilkan dhallinyarada uu ka soo jeeda qoys sporti waxaanay ahaayeen kuwa dhibaato badan aan ku qabin xagga dhaqaalaha aabbihii waxa uu ahaa ciyaarihan xirfadlaha uu dabooli kara baahiyaha qoyskiisa kuna taageera dhaqaalaha ka soo gala ciyaaraha shaki kuma jiro zolti inuu lahaa cilmi iyo aqoon dhaqaale oo wanaagsan sidaasi daraaddeed waxau yaqaanay sida loo maaraynayo baahiyaha qoyskiisa xitaa kadib markii uu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta dimonic sbozolay waxaa la dhashay wiil iyo gabar aad uga yar islamarka walaale yihiin safarkiisa kubadda cagta waxuu soo bilowday markii uu faraha nuugayay iftiinkiisu waxa uu soo burqaday sannadkii 2006 markii laga diiwaangeliyay akademiyadda videoton marka uu ka soo laabto akademiyadda aabbihii waxa uu siin jiray cashiro dheeraada oo tababar shakhsiyadeeda aabbahay waxa uu ahaa kan ugu muhiimsan horumarkayga suurtagal maaha in la iloobo saacadihii tababarka iyo caawinta uu siin jiray sidaas ayuu ku cabbiray maruu ka hadlay caawintii aabbihii uu ka heli jiray sbozolay juhdigii uu bixinayo dadaalkiisa iyo mowhibadiisuba waxay fursad u siisay in sideed jirkiisa uu ku biro naadiga vonox gool oo ahayd meel indhaindhayaal badan ay ku leeyihiin naadiyada caalamka waxa uu sameeyey horumar weyn isagoo ku biiray heerarka ugu sarreeya naadiga si ay fursadda ugu saamaxdo in sannadkii 2011-kii wakhti amaaha uu ku qaato naadiga uchepest halkaasi waxa uu ka bartay wax badan isagoo kordhiyo tayadiisa iyo soo jiidashada indhaha baarayaasha ka hor inta uusan ku biirin naadiga mtk ee buda best sannadkii 2015-kii kadibna waxa uu cadare la sameeyey naadigaasi isagoo saf dheeree u soo galay naadiyada waaweyn ee yurub ilaa aakhirkii uu doortay 400 kilomitir in masaafo uu jaro islamarkaana uu ku biro naadiga livrin ee dalkaasi austriya bilowgii austriya waa uu ku dhibaatooday la qabsashada heerarka hoose ee horyaalka dalkaasi isagoo sidoo kale uu soo gaaray dhaawac ku sababay in garoomada in muddaa uu ka fogaado sannadkii 2018-kii 17-jirkiisii waxa uu wareegay naadiga zolesburg ee dalkaasi austriya wakhtigaasi waxaa maamulaya macalin marco royce dimonic waxay halkaasi isku barteen xidigo cajiiba sida erlin haaland laacibka manchester city hadda u ciyaara takumi minamino xidigii hore ee liverpool iyo kuwo kale wuxuu la sameeyey wacdaro iyo bandhig cajiiba uu ka yeelay inay ku soo baxaan liiska 30-ka xidig ee ugu daada yar ee ugu fiican yurub sannadkii 2020-kii sbozolay horumarkiisa maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii kordhayay isagoo muujiyay inuu noqon doono mid ka mid a
xidigaha ugu fiican caalamka sanadkii 2019 waxa uu ka hortagay xidigaha waaweyn sida Luka Modric iyo Ivan Rakitic intii lagu guday jiray ciyaartii Hungary iyo Croatia waxa uu xulkiisa ka caawiyay dhinacooda dhulka ay dhigaan dhigooda natiijadan 2-2 Sabozola intii uu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta Salzburg waxa uu ku caawiyay 3 koob oo horyaalka dalkaasi Austria waqtigaasi waxa saf u soo galay qaar ka mid ah naadiyada waaweyn ee Yurub si adeegiisa u helaan waxa ka mid ah naadiyada Paris Saint-Germain AC Milan Real Madrid iyo naadiga Leipzig ee dalka Jarmalka kadib wada hadallo iyo la tashi qoyska laacibku ay yeesheen waxa uu doortay in qiimo dhan 20 milyan ugu biiro naadiga Jarmalka ka dhisan ee RB Leipzig intaas kadib naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la wareegtay xilayaareedkan ciyaaryahanka qadka dhexe dalkaasi Hungary Dominic Szoboszlai kaas oo kaga yimid safka kooxda Bundesliga ka dhisan ee RB Leipzig wiilkan 20-ka sano sare u dhaafay ayaa ku yimid qalcadda Anfield sida ay ku warantay warbaahinta dalka Britain qiimo dhan 70 milyan oo ginniga sterlinka ama lacag u dhiganta 67 milyan oo dollarka Mareykanka saddexdii ama afartii maalmood ee la soo dhaafay runtii aad ayay ugu dheeraayeen ma ahayn wax fudud laakiin ugu dambeyntii waxaan ku suganahay Liverpool waana ku faraxsanahay sidaas ayuu ku cabiray Dominic Szoboszlai ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Liverpool Dominic Szoboszlai waxa uu galay 2 cilaaqado jacayl tiisii koowaad waxay ahayd sanadkii 2009 kadib markii xiriir jacayl uu la galay gabar lagu magacaabo Alcata laakiin fashil ayuu ku soo dhamaaday xiriirkaasi muddo 2 bil kadib nasiib wanaag muddo yar kadib Dominic waxa uu la kulmay gabadha timaha booran ee Evine Gasgeg gabadhaas oo ku dhacay jacaylkeeda iyo dhabteeda waxaana uu rajaynayaa inay noqoto hooyada caruurtiisa mustaqbalka waxay wada qaadanayaan haatan nolol qurux badan waana musharaxa koowaad ee xaaskiisa mustaqbalka Dominic Szoboszlai waxa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi aad ugu dhagan isla markaana u jecel qoyskiisa doonayana waqti badan inuu la qaato Szoboszlai waxyaabaha cajiibka ee uu la yaabay tegitaankiisii Anfield kadib waxaa ka mid ah markii ugu horreysay inuu ciyaaray kulan derby ah gaar ahaan Merseyside si ka duwan waayihiisa kubadda cagta intii uu ku sugnaa uusan hore u soo arag waayihiisa Austria iyo Bundesliga Jarmalka laacibkan waa mid saaxir ku ah tuurista gool kulaadyada isagoo qaab quraya Haaland gal ka dhiga gaar ahaan dhinaca midigta dhammaan gool kulaadyadiisa sanadkii 2020-kii naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay isku dayday soo qaadashada laacibkan waxayna u soo bandhigeen fursada ku biirista naadigan casaanka laakiin waxa uu ka doorbiday ku damaashaadida magaalooyinka Jarmalka beddelkeeda London mar kale ayay Gunners ku daydeen Liverpool ay kula tartanto laacibka balse waxa uu siiyey kelmadan ka duwanayntiisii hore Dominic Szoboszlai waxa uu cishqi daran u hayaa halyeygii hore Liverpool Steven Gerrard kaas oo kaga dayan jiray waayihiisa kubadda cagta wuxuu leeyahay shaabad jirkiisa uu ku daabacay isagoona sidoo kale ku qoray nambarka 8-aad uu qaadan jiray halyeygii Liverpool sidoo kale waxa uu ka hadlay cushaaqdiisa reer Liverpool ay la barbar dhigaan Steven Gerrard waxa uu ka leeyahay waa wax weyn in la yiraahdo Steven Gerrard ka cusub in ilaa iyo Gerrard aysan helin laacib qadda xewaaniga ila mid ah laakiin ma rabo isaga inaan noqdo waxaan doonayaa anigu magacayga iyo nafsadayda inaan qaato magacaygu waa Cabdiqaadir Qayska.